gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Imaan Warsame oo maanta shir jiraayid ku qabtay gudaha komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay inay bilaabatay wajigii labaad ee qaadashada kaarka cod bixinta ee gobolada Togdheer iyo Muradiche waxaanu dadweynaha labadaasi gobol ugu baaqay inay ka faa'iideystaan chaaniska labaad ee la siiyay waa kan isagu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxaanu shir jiraayid ku qabanaynaa xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka xarunta dhexe kaasoo ay nagala soo qayb galeen saddexda xisbi qaran guddigooda farsamo kaasoo aan ku iclaaminayno in maanta oo bishu tahay 17 maalin isniin ah qaybtii labaad ama feyskii labaad ee gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer ay bilaabmeen oo ay ku bilaabmeen jawi wanaagsan lixdii subaxnimo saaka waxa aanu dhignay goobihii aanu isu ururinay oo ah goobo kooban oo noqon doona in kaararka intii hadhay ee ka soo hadhay 7 cishee hore marka laga soo bilaabo sabtidii hore bishuna ahayd 8 marka laga soo bilaabo ayaa qaybtii hadhay ee nagu soo hadhay intii la qaatay mooyaane dub aanu u habaynay dub baan koobii ugu dirnay geestooda iyaguna waxa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin matalaya saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland waxaanay dadka ugu baaqeen inay qaataan kaarka cod bixinta si ay u doortaan hoggaamiyaha ay doonayaan inay ku aaminaan qarankani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa tii kaarka adigu kuu dayahay qaata oo goobaha taga goobaha imika degmooyinka laga soo ururiyey degmo walba lagu soo ururiyey magaalada shanta degmo ee magaalada Hargeysa lagu soo ururiyey goobaha yaryar lagu soo ururiyey ee kooban fadla waxa leenahay ka qayb qaata si maalinta codeyntana aad qof xisbu doono cidu duco jecel yahay haddii la ilaahdo ugu codeeyo dadka haray weli kaararka qaadan iyagana saa la sheegay inay kaararka qaataan ka faa'iideystaan ayaan runtii iyagana hataan nahay xisaabta qaranka kula talinaynaa kulley maanta waxa message-ka la gudbinayo waxa weeye in qaybtii hore ee labada gobol na ay soo dhammaatay qaybtii labaadna la gudagalay in lagu iclaamiyo dadka waxaan ummadda ku gubaabinaynaa yaryo weynba intii qaadatay diiwaangelintii hore gashay maaha inta kale kaararkooga goobaha yaallaan waa loo diyaariyey tac badan baa galay soo jeed badan baa galay dhaqaalo badan baa galay brito chariskaasi loo heli doono mooji waxaa lagu gelayaa golihii wakiilada waxaa lagu gelayaa golihii degaanka iyay idala fududaan hebelo waxaa lagu dooranayaa madaxweynihii qaranka waana noloshiinii waana mustaqbalkiinii waana lahaashihiinii dalka marka waxaan leenahay ummadda ka wada qayb gasho ha wada qaadato waananu gubaabinaynaa ciddii qaadatay Cabdiraxiin Axmed Mahdi Kalsan TV Hargeysa.